insha allahu waxaan rajaynayaa inay noqoto inaan noqono dad isku duuban oo cudurkii waddankeena baabiyey iyo qabyaaladii Soomaali ummadaha kale ka reebtay aan halkan waxa weeye ka madax banaanada inaynu kornayn u baahanahay ummad baynu la noolnahay kala duwan waxa weeyaan insha allahu waxaan rajaynayaa inaan noqon doono dad dantooda garta kooga leexdana soo qaban kara kooga xanuunsada siyaaran kara kooga xaq u yimaadana aasan kara a'uudu billaahi minashaydaani rajiim bismillaahi raxmaani raxiim halkan galabta waxaanu idinku soo gudbinaynaa ogeysiis ama wacyigelin qofba siduu yaqaano ee u fahmayo ogeysiiskaas aanu idiin soo gudbinaynaana insha allahu tacaala waxa weeye jaaliyadii Swinford oo aanu rabno inaanu boorka ka jafno boorka waanu ka jafnay dardargelintii unbaa hadda wayna socotaa way socotaa dardargelinteedii way socotaa hawlu si fiican bay u socdaan boorkaa laga jafay hawshu waa isku duba dhacday markaa waxaanu idin ogeysiinaynaa dhammaan soomaalida Swinford iyo Landkreiskeeda iyo hareeraheeda inay ogaadaan inay jaaliyadu isku duba ridantay si fiican ay u socoto hawshina ay bilaabantay haddii la ku run yahay waqti haddii la ku run yahay laysu imanayona aanu deedisho sheegi doono gudoomiyuhu sheegi doono waqtiga dee la kulmi doono dhammaan dee Soomaali la kulmi doono laysu iman doono dara badan dee laga sii tashan doono haddii la ku run yahay intaas aanu galabta damacnay inaanu idin soo gudbin haddii aad tihiin Soomaalida Swinford iyo hareeraheeda waana muhiim in dee aynu dee isbaraarujino ama dee wixii hadda soo kordha aynu isu sheegno maanta inta galabta intaas kiliibka yar baanu haddii la ku run yahay damacnay inaanu idin soo gudbino oo dee inoo muhiima dhammaanteenba marka haddana waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyihii jaaliyadda oo dee hawluhu halkay marayaan si fiican dee inoogu sii faahfaahin doona haddii la ku runyaa ku soo dhawo gudoomiye Cabdicali Koosaar waad mahadsantahay Maxamed Saleebaan aada baan kaaga mahadcelinayaa runtii muhiimadda adigaa ka dhawaajiyo adigaa muhiimadda sheegay waxa uun kulankeena maanta daaran yahay waa dardargelinta iyo kala warqaadasho ama ogeysiis jaaliyadda Swinford iyo nawaaxigeeda ama baan idhaahdo untan frankan ah runtii waxaan nahay bulsho Ilaahay meel ku wada abuuray oo waxa weeyaan qof kastaba isaga doorashadiisa ma aha inay nasiibka ayaa halkan keenay cid walbana inteena maanta halkan ku sugan ama eriyada wada degan ayuunbaa maanta cid walba iskaga dhow innaga uunbaanay waajib inagu tahay sidii aan wax wada qabsan lahayn ee aan iskugu duubnaan lahayn runtii waxa la yidhi wax rag u kacay rabbina aqbalay way rumoobaan maadaama aan nahay dad meel ku wada uuman oo meel wada degan dhib iyo dheefba wixii nagu soo kordhaa inaynu qorsho ka yeelano waxa weeyaan dad isku duuban oo meel lagu hagaagi kara la noqono qasab baynu ku tahay waana dan guud wax cid u gaara maaha wax cid si gaara uga faa'iideysanaysa maaha waa shaqsi kasta iyo qof kasta oo ku nool eriyadan ayay dan u tahay inaan isku duubnaano wax wada qabsano iswacyigelino meel aan ku kulanno aynu helno muhiimadda horta jaaliyad loo abuuro ama loo aasaasaa waa intaasun gurba marka la joogo ee waddankeenni aan la joogin dhibkuma yara runtii dhibaatadu aada bay iskaga badan tahay dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo banaarujin in loo sameeyo waxay u baahan yihiin iska warhaynti iyo isku xidhnaanti guud in la ilaaliyo arrimahaasina cidda keliya ka dabaalan kartaa uun waa jaaliyadda iyo hadba sida aynu inagu isku xidhnaano
runtii taasi uu waa muhiimadda jaalidu ay leedahay waa wax ka madax bannaan siyaasad waa wax ka madax bannaan qabiil waa danta guud ee ina midaysa haddaynu nahay qurba joogta ku dhaqan bayan gaar ahaan unta franken oo magaalada hadda aan joognaan ay tahay Schweinfurt iyo nawaaxigeeda walaalayaal saad ogtihiin jaaliyaddu kulli marxalado badan bay soo martay waqti badan bay soo martay dadaal badan baa runtii la soo geliyey rag badan baa kusoo tarcay waxaa loogu dadaalayaana waa sidii aynu cududeenna aqoonteenna iyo maalkeenna iyo xooggeennaba u midayn lahayn maalinta walaal inaga mida alla kuma keenay dhib ku yimaado uu garab u heli lahaa oo u dareemi lahaa in la ag joogo aanu cidla iyo qurba joogin uu dareemi lahaa waxa weeyaan runtii aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii tacabka soo geliyey iminkana waxaan ogeysiinaynaa in shir guud la qaban doono waqtiga iyo madasha insha allahu gadaal baan kasoo sheegi doonaa laakiin dhammaan waxaan ku wargelinayaa jaaliyadda ku dhaqan unta frankan in kulan insha allahu aan qaban doono ballaaran waqtigiisana kulley barabara meelo badan oo inoo gaara jiro ku kulanno kulley xukayuhuna wuu iga dambayn doonaa isagaa wixii faahfaahina soo dhigi doona iyo meesha insha allahu lagu kulmi doonaba qof kasta oo runtii danaynaya oo ama fikir haya ama dadaal haya ama wuxuu kusoo kordhin kara jaaliyaddana waxaan leenahay walaal soo dhowow lagaama laha jaaliyaddu waa jaaliyaddaadii aday kuu shaqaynaysaa adiga dartaada loo abuuray meel aad joogtana adduunkan ilaahay unbaa keligiis bixiya bini aadan baa nahay lama kala maarmayo lama kala maarmayo dad isku wada baahan baa nahay haddii aynu qalbiyadeenna iyo xooggeenna midayno dad si qurux badan meesha ugu noolaada cidda ay la nool yihiinna karaamo kula noolaada iyaguna wixii dana iyo culays kusoo kordha waxa weeyaan isku duubni kay gudba noqon doonaa insha allahu horena saasaan soo ahayn iminkana saasaan rajaynayaa dhammaan jaaliyadda ama dadweynaha ku dhaqan unta frankan mar labaad hawadan salaan qaaliya u marinayaa allaha idin xiftiyo allahayni ammaansado intiina xanuunsanna allaha caafimaad sareecana ha siiyo inta caafimaadkaysana ilaahay ha u siyaadiyo walaal adigay daawanaya waan kuu baahannahay fikirkaaga waan u baahannahay xooggaaga waan u baahannahay luuqadaada iyo aqoontaada fadlan ka soo qayb qaado dardargelinta iyo horumarinta jaaliyadda ku dhaqan unta frankan meel kasta oo aad kaga dhaqan tahay waad nala soo xidhiidhi kartaa wixii adreysa iyo wixii telefoonaa isla videoga aad daawanayso ayaad ka dhexeli kartaa halkaasaad macluumaadka ka helaysaa oo wixii warbixina ka heli doontaa insha allahu waxaan rajaynaynaa inay noqoto inaan noqono dad isku duuban oo cudurkii waddankeenna baabiiyey iyo qabyaaladii soomaali ummadaha kale ka reebtay aan halkan waxa weeye ka madax bannaanada inaynu kornaynu u baahannahay ummad baynu la noolnahay kala duwan waxa weeyaan insha allah waxaan rajaynayaa noqon doono dad dantooda garta kooga leexdana soo qaban kara kooga xanuunsada siyaaran kara kooga xaq u yimaadana aasan kara waxay nagu soo martay magaalada in waxa weeye meydad ayna dul yaaleen oo dhalinyar magaalada ku geeriyoodaan aan markaasi contact iyo xidhiidhna dadkoogala lahayn dowladdu inay soo rogtay tiri waxa weeyaan waxaan siinaynaa contract company aaska qaabilsan oo janmala waana la gubayaa runtii dadaal shacabka magaalada ku dhaqan ay sameeyeen iyo waxa weeye karti badan iyo dadaal badan ka bacdi ilaahay la garab galay ayaan ugu guuleysanay inaan waxa weeye xabaalaha muslimka geysano sidii diinteenu tiri aynu u aasano waa waxa ugu yar ee kasoo qaban karo faa'iidada ay leedahay isku duubnaantu marka walaalayaal hadalka dheereyn maayo waa uun kulley clip gaaban wacyigelina meel aad joogtaba unta frankan ma ku nooshahay ma dareenaysaa inaad hesho garab fadlan la soo xidhiidh telefoonada halkan ku qoran jaaliyadda aday kuu baahan tahay lagaama laha nambaradan soo wac waan kusoo dhaweynaa insha allahu waan wada salaamayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Germany si guud ahaan meel aad joogtaanba allaha idin xiftiyo aan isku duubnaano midnimo insha